زياسي عبد الله عبدي حاج عمر ومانتا ورئيسي كوبان سيني اي تلفشن كالصاب ايا كهالي هشيس كي اي كلا صحيحدين دولدا فدرال كالصوماليا يوميدوغا يروب تاسو كو عدن ان مغالدا بربرا لغو مال قليو لعقدان تدوبة مليان اي بد او يورو كاسو اي بحين اي سو ميدوغا يروب وحانو ميدوغا يروب وغو باقي ان آني كب بحين داقيه ay sida gaarka u soo marin jireen Somaliland taasoo ku jiray heshiis hore ay u kala saxeexdeen Somaliland iyo midowga Yurub ee lacagta 30 milyan ee maayar euro 70 milyan waxaan ma horta wada 70 gal muqdisho laga dhisay barbarana waxaan kaga qabanaynaa biile marka de taasi ee inagu waxaan hayd dowlad gaar qaran gaar ah laakiin adduunka Somaliland wali ma aqoonsan wax iska gaal xirin way jiraan heshiis baa jiray ahaa wixii horumarin iyo kaalmada horumarinta ah inaan Soomaaliland lagu xandhibin xamar aan lagu soo toos lagu soo diro taa waxa ku talinayaa deeqoladaas aaday ilaahdaana ee waaxad gudub aan in sidii hore loo maamuli jiray dariiqii la soo marin jiray in loo soo mariyo oo European Union-ku diyan maayirka xamar iyo ayna goyn magaalatay golaha wasaaradda ee Muqdisho ayna goyn sidii hore ay ahayd in wadadeeda ay ku celiyaan European Union-ku oo dawladda Soomaaliland sida ay kula xisaabtanto jarraygan ku arkay waata way xad gudub geesta kale siyaasi Cabdullaahi Jawaan ayaa waxa uu ka hadlay arimo ku aadan nabadgelyada arinta Cornel Caare iyo dagaalka Ceelafweyn himilada guud ee Soomaaliland waa lama taabtaan oo aynu ka midaysanay tii hanaanka la raacay hoggaaminta aanba ku shaqeynta aanba ku tartanka ana dawladdu kala duwanaanaya oo aragti kala duwan ba la yeelanaya taan ayaan dhaliilka marka la isdhaliilayo dacadaa dadka ma dhaxayso madaxweynuhu matal wuxuu ku wanaagsan weyn ku taageeray wuxuu ku qaldayna waa inaan ilaab sax waxa saa ka qaldan taa waxaan leeyahay Soomaaliland bar sida ummada kale Soomaaliga u midaysantay waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliland inay taa iyana midnimada ka shaqeeyaan qabiilkan oo dogoostina laga daayo ee arrimaha kale waxaan u soo degayaa khilaafkii jiray bariga ee ambato caraato ambato ceelfu iraato runtii waa dhibaato qodaxii nagu taagan muddo dheer waxaan leeyahay meel wanaagsan bay maraysaa ma xuma taliyaha ciidamada maalin u hadlo aad baa dadku uga reaction uga soo celiyeen amba ay jawaabo badan ka soo bixiyeen waxa weeyaan waxa xukuumad baa gacanta ku haysa odayaal bay jireen odayaashii jireen waxbay soo jeediyeen wixii adigu kale ma qabiyo tirra waxaan leeyahay arrinta madaxweynaha iyo odayaashii salaadiintii uu hoggaaminayay suldaanka guud haloo daayo marka wixii aan wali la isku waafaqin iyagaa dhiraan dhirinaya ha ka saaray wixii qodoxii dhibaatooyinka ku jira xajiina waxaan leeyahay arrintu wax kastoo Soomaaliland isku qabatay oo caadigood leedahay way xumaatay oo qaribii madaxweynaha maalinta dambeyd heerkii ugu wanaagsanay taagan marka dhaqan baynu lahayn isu dulqaadasho ay wax dhiraan dhirin taana waxaan leeyahay loo daayo odayaashii iyo madaxweynihii jiray iyaga ay soo iman doona yaan fas kale laga sameynin علي محمد حسين علي وعايز تلفزيون كصاب هرقيسا أذيق عصب شركة الدهب شيل يا إيه دهب عصريين تهنانك عصب حولات الدهب شيء هذا ما عمل أذيق عصب عصر جاه وحو كوس حليا إن أذيق وشوك بوريجا جام وسجاب تهذا الشقاق اللي عجوا وحوشيد أصحاب تهذا يهلك هذا شوك دافع هالدنيا